Assalaamu calaykum daawadayaasha kanaalkeena Soomaali Films. Ku soo dhawaada mowduuceena maanta. Waa kuma farshaxamaystihii adduunka ka yaabsaday, isla markaasina cid aragtay aysan jirin. Ninkan oo wejigiisa cid aragtay aysan jirin ayaa haddana waxa uu yahay farshaxamaysta weynaaday oo sawiradiisa ka yaabsaday adduunka, isla markaana ah nin waddamada inta uu cagihiisa ku tago ku soo sawira sawirada. Waddamada lagu arkay sawiradiisana ay ka mid yihiin Masar, Falastiin, Maraykanka, UK iyo waddamo fara badan oo daafaha dunida ah. Sawirada uu ninkani mar waliba sawiro ayaa ah qaar ku saabsan siyaasadda, dhaqaalaha, nidaamyada caalamiga ah, habdhaqanka askarta iyo kuwa kale oo fara badan. Sawirada uu ninkani sawiro ayaa ah qaar dadka carageliya, halka dadka inta badani ay xiiseeyaan. Ninkan waxa uu ku dadaalay inuu dadka ka qariyo shakhsiyaadkiisa, mana jirto cid xaqiijinaysa wejigiisa dhabta ah, isla markaasina aragtay, sidoo kalena lama xaqiijin karo magiciisa dhabta ah, halka uu sawir kasta oo uu sawiro ku qoro bankasi, isla markaasina uu raaciyo waddanka uu joogo sida bankasi New York, bankasi Falastiin iyo waddamada kaleba ah, taas oo loo malaynayo magiciisa inuu yahay bankasi, waxaana la og yahay oo keliya inuu ku dhashay dalka Ingiriiska. Sawiradiisa uu sawiray ee indhaha caalamka soo jiitay waxaa ka mid ah sawirkan oo uu sawiray boqoradda Ingiriiska, isla markaana uu sawiray qaab daanyar una yidhi haloo dabaaldego, sidoo kalena waxaa ka mid ah sawirkan oo uu sawiray Falastiin oo ay ka muuqato inan yar oo Falastiiniyada baadhaysana askari Yuhuudiya, sawirkaas oo loo fahmay in ciidamada Yuhuuddu aysan xaq u lahayn in waddankooga gudihiisa dib ugu geystaan Falastiiniyiinta. Arrinka aadka u la yaabka badan leh ayaa waxa uu yahay in sawirada uu ninkani sawiro ay aad qaali u yihiin, halka ay gaadhaan qaar 1 milyan iyo badh, dadkuna ay fasax la'aantiisa ku iibsadaan maadaama aanu ahayn nin la arkayo. Haddiba arrinka aadka u mudan in laysweydiiyo ayaa waxa uu yahay ninkan ujeedkiisu muxuu yahay, muxuuna damacsan yahay. Hadal laga hayo ayaa waxa uu yidhi dadka qaar waxa ay doonayaan in ay caalamka ka dhigaan meesha ugu wanaagsan, halka anigu aan doonayo in aan ka dhigo meesha ugu qurxoon.